بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو دوادا ورئيس كوبان وانو لايا لانينو بروفسور محمد حاجي انكريس بروفسور كه وحانو كوريسن دونا ما انو فلقاين دونا تاريخ الله شاقو انا اي كده حسو اتوبية يو سوماليا يسودو كلي تقالكي سبن سبن بروفسور كسو دوود ما تسند دوهاي سؤالين اوقلك لنا ابراهيم مجكينا تاريخ اتوبية يو سوماليا وردوا تاريخ نعمة ما دام الله شاقو معلمهان ان اتوبية تاريخ دير اي نقدح حسو ولال تنمس وجيرينا Ethiopia iyo Soomaaliya waxay ka soo bilaabanaysaa taariikhdoodi isqabsigii dhacay qarnigii 15aad ee Ethiopianku isku dayeen ayagoo ahaa Abyssinia inay qabsadaan ma aha dhulka Soomaalida kaliya geeska Afrika oo dhan kadib Suudaan galaan kadib West Africa iyo Central Africa ay gaaraan marka isqabsiga Soomaalida Ethiopia mar walba u dhaxay wuxuu ahaa mid colaadeed oo isjijiidayaan la isriixayo isqabqabsigaasna waxaa mar ku adkaaday ogaankii amirka muslimka ahmed gurey qarnigii 15aad oo uu jabiyay ee xukunkii xabashada abasiiniya ee la magacbaxay fatuxul xabash furashadii ee abasiiniya ee sida daran loo galay ethiopia afar dhig marka loo qaybiyay saddex dhig gacanta dadka muslimka ku nool geeska afrika haddii soomaali yihiin oromo yihiin anfar yihiin inta kale la noolba isaha adoo isku wada daray ay gacantooda ku soo dhacday Ethiopia oo dhan ana sameeyay qaran weyn oo muslimna laga sameeyay muddo dheer ilaa markii dambe quwada ajnabiga soo fargeliyeen qaasatan Portugiiska Ahmed Guri Amiirka la firkiisa uu kaalmo ka yeelay Turkida marka falgalka u dhexeeya Soomaali Ethiopia weligeed wuxuu ahaa mid walaadeed oo dagaal ah kuma falgalin labada dhinac dhinac dhaqan dhaqaale dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadeed waxay lahaayeen buffer zone meel dhexe oo wax ay isku weydaarsadaan oo ahayd amiiradda harar waata maxay tahay marka hadda taariikhda soo jireenka ee la sheegay in Ethiopia madaxdeedu markaas waxay sheegtay in Ethiopia saaxiibtinimo dheer iyo walaaltinimo qoto dheer inay naga dhaxayso marka taas rabnaa inaan ogaano shacabkuna ay ogaadaan taariikh been la abuurayo oo lagu dhex abuurayo arrimo siyaasadeed taariikh walaalnimo iyo mid wax isweydaarsi iyo mid wax wada qabsi iyo mid dhaqaale iyo mid arrimo bulsho ma dhexmarin Ethiopia iyo Soomaaliya marnaba iyo mid wax ku wada qabsadaan ama ku midoobaan dagaalkoodu wuxuu ahaa dib qortooyadaas Ethiopia oo rabtay inay soo fido iyo Soomaalida hortaagneyd geel ahaan qaran dhexe oo wada xukuma Soomaalida dad geelay u badnaayeen dadka xuduudaha la leh Soomaalida iyo dad kala fafadhiya qabaail kala fadhiya waxay ku midaysan yihiin ma jirin Ethiopia laftirkeedu ma midaysnayn waa intaa Soomaalidu fahanta waxay ku loolamayay niman qabqabalayaal dagaal ah oo xukunkeedu isku hayay mid walbana sheeganayay inuu boqor yahay Tigraagu mid boqor ka sheeganayay amxaaradu dhowr ah boqor ka sheeganeysay marka xukunka Ethiopiana mar walba waxa ku tartamayay amxaarada iyo Tigraaga oromadu qaar ka mid ah mar dhex waa galeen laakiin ayagoo waxay galayeen amxaar ah ma galeen ayaga oo oromo ah markay amxaareeyo oo amxaarada kadibna la gaalaysiiyo oo muslimnimada laga saaro ayaa ay loolankaas qayb ka noqonayeen waxba qabsanayeen marka waa la sii jeedayay waana arrin lagu murmo daraasadda taariikhda geeska Afrika Ethiopia goormay qaran noqotay waxaa la isku haystaa marka laba arrimood midda koowaad waxay tahay ayagu sheegtaan oo ah ama taariikhdooda ku xoojiyaan ama ay isaga dhigaan inay dadka kale kaga horeeyaan oo ah 3000 oo sano aan jirnay ee midda saxda laga daba tagay ah Ethiopia 3000 oo sano ma jirnay dad kale taagan oo isaysto isqunay ahaayeen oo marba dad deriskooda ku duulayay Ethiopia waxay jirtaa qaranka maanta dhisan Ethiopia la yiraahdo waxaa la bilaabay 1889 ya 131 sano ayuu jiraa Ethiopia dhan baa ay jirtaa loolan dhaxmaray dhaxdoodeena ka timid oo Menelik 2 Menelik labaad boqorka Ethiopia uu kaga guuleystay soo sixeelada isticmaalay iyo aan dagaal toos ahayn kuwii kale xukunku la loolamayay sida boqor Tewodros iyo boqor Yohanes markay loolameen Yohanes iyo Tewodros oo loolamay ayuu dhaxda u fariistay waxaan Soomaalidu dhahan bakeenho u galay markay labadooda kala baxeen oo Tewodros meeshii uu ku dhinto asagoo isdilay qalad ka dhacay asaga uu ahaa ayaa Yohanes ku soo baxay xukunki markuu dhintay Yohanes ka dhintay ayaa Menelik meesha qabsaday Ethiopia maanta midaysan modern state of Ethiopia la leh 1889 bilowday laba sano ka hor marka anaga nagu soo fideen
قبل كان سومالي ده مكان سومالي قلبت إنه سؤليه إنك صد السور كأنه نوع قرنا إن سنة وضع لو سؤلنا لكن توبي هو شك سنة وهي كشك سنة إن دولة ده سومالي ده الله هو بهيو أو هو ملتيري لسيو الله قلبه هيو ده قلبتك يعني قلبه يان ومرك ده ما ندي روش كصوغ على لحد نسيت حدي إني كأني دونت إن الروك أنك صرقة غان كان فرتان إتوبيو دب وسؤليان مرك واحد كأي إنت عن قلبين تاسو سفة عن وصل دقين كجارسية أو كلفتة مرك قبل الله حدودة يسويرن دين عن قويق إن صومالي ماشى يعني حتى كله جدقو ماشى جوجان يدين عن يويرن مرك دي صوماليا إسكعبين وين ماشى على قلي دولان أدو علوس مدعين سدكي سبعة سبعة لكن صومالدو وحي تستي إتوبيا إني إسكعبين كرتو دولان حقل أو إسواقادو هيريد عدي إن إذا ماذا صومالدو قاصدتن كوي قوتي مركا وحوها كابتن دقالك لقلي إبراهيم رابلا ورفا الدنيا لي وحدود كاكاقلو إن عوقوي قدها إنو كتلابو قلو هاي سان لقا ألف أو راديو مقدشو اللي حدين أفرتي لقا سيداي أو أي غادو فنندي ويني أي كله غيسة سينب حاجة علي سيقا لبحسن أو إلا إذا رابلا ورابلا ومرنبا يعني صومالي ومدى صومالي وحي آميني كريويدي أيضو قرنك صومالي أفر سنية إنه توبي حدود كان نوت أونلي إنه لقو جبيه لكن قديه بالله قلي مالي أي صومالي دو كيسة